dhammaan dhalinyarada lasoo tababarayna waa waxaan leeyahay hambalyo dowladda walaalaheen reer Jabuuti oo noo soo tababartayna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka walaalnimo ay mar walbana la garab taagan yihiin. Ciidanka cusub oo lasoo tababarayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo, waxaa idin sugaysa shaqo aada u culus laakiin ah shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa, taasoo ah difaaca dalkaada hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad ka uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiina. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaasha, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga oo runtii aad dulqaad u muujiyey. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, la shaqaynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha, dulqaadka aad muujisaan, fahamka aad muujisaan, waan ogahay inay dhib tahay in waqtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan. Waan ogahay inay waqti qaadato meeshii la aadi jiray sababtoo ah in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan sii dardar gelin doono, aana soo gaari doono haddii Ilaahay yiraahdo waqti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amniga oo dhan uu soo hagaago. Inta laga gaarayo, ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan, kalena shaqaysaan. Ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan, inaad ixtiraamtaan. Guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina. Meelaha aad taagantihiin, dadka waayeelka, hooyooyinka iyo caruurta, waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan, jidadka ka gudbisaan. Ciidanku waa astaantii qaranka. Fadlan muuji astaantaas. Waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.